الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد فالسلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته إخواني وأخواتي في الله waxaad la isku weydiinayaa wax ka mida amba inay walaaluhu ogaadaan axkaamta ciidulfidri runtii saynu ognahay diinteenna islaamka waa diin aada u weyn waa diin ka tegin wax ka mida nolosha bani aadamka ilaa way caddaysay way bayaamisay shareecadeenna islaamkuna waxay u timid in ay isku miisaanto isku dheelitirto adduunyada iyo aakhiro sidaa awgeed baa ay aada ugu dadaashay baahiyaha jidhka iyo ta ruuxdaba in ay kulmiso waxaa loo yaqaano ciiddu ka bixi mayso qaacidada aynu sheegnay oo sharcigeenna ama diinteenna islaamka ee xanafiyada ah waxaa jirta axkaam gaar ah oo ay la timid oo ku wajahan habdhaqanka qof kastoo muslima oo kaga aadan munaasabadda ciidda qaab markaa waafaqsan qaabka ilaahay subxaana watacaala markaa ugu sharciyeeyey iyo qawaacidda sharciga ah iyo sunnayaasha marka waxaynu biidni illaahi subxaana watacaala bal si yaroo kooban uga warrami doonaa amba aan u tilmaami doonaa axkaamta iyo axkaam iyo aadaab iyo dhaqamo wanaagsan oo la xidhiidha ciidda berri ah oo jimco ah walaalayaal marka koowaad waxaa xaaraan ah horta oo axkaamta ka mida inaynu ogaano berri soomka la soomayo inuu xaaraan yahay maalinta ciidda oo berri ah maalinta koowaad ee ciidda ah lama soomo arrintaas dad badan baa isweydiiya marka maalinta koowaad ee ciidda ee soonka la sooma waa soom xaaraana weeye lama ogola imaam albukhaari iyo muslimba waxay warinayaan cumar radiallahu canhu inuu dadka tujiyey salaad ciid una khudbadeeyey kadibna uu ku yidhi ina haadayni yowmaani nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can siyaamihima labadan maalmood oo ah ciidulfidri iyo ciiduladxa wuxuu yidhi nebigu wuxuu nahiyey oo uu diiday calayhi salaatu wassalaam in la soomo soomkooga rasuulku waa diiday yowmu fitrikum min siyaamikum waalaakharu yowmun ta'kuluuna fiihi min nusukikum wuxuu yidhi maalin waa maalintaad afurteenad ka afurteen buu yihi ka aftirateen soomkiinnii bishii ramadaan waa maalintaa koowaad ee bisha shawaal ee ciidulfitriga ah talabaadna wuxuu yihi waa maalintaad cunaysaa nusukiinnii iyo de hilibkiinnii waxa weeyaan de waa hadigii iyo xajkii weeye labada ciidood buu yidhi waa labada rasuulku uu diiday calayhi salaatu wassalaam in la soomo marka waxaan leenahay marka koowaad axkaamtii aadaabta waxaa ka mid ah maalinta ciidda in aan la soomayn bal ay tahay maalin farxadeed oo la cunayo oo waxa weeyaan la farxayo qodobka labaad waxa axkaamta iyo aadaabta iyo sunnada ka mid ah aliktaaru min altakbiiri fi leylati alciid habeenka ciidda oo caawa ah marka sida aynu maqhrib u tukanno waxa aynu bilaabaynaa waxa loo yaqaano takbiirtii inay aada takbiirta aynu u badino walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun sida ilahi subxana watacaala uu tilmaamay marka takbiirtu waxay bilaamaysaa cadceedu marka ay dhacdo maalinta u dambaysa ee ramadaan waxa weeyaan waa caawa wey saacado yaro kooban baa ka harsan takbiirtaasi waxay soconaysaa ilaa laga gaadhayo salaada ciidda laga gelayo meelaha takbiirtaasi ay ka soconaysana waa meelaha amaakinta caamka ee guud weeye wixii inta ka dambeeya lama ogola salaadaha faralka ah in takbiirta laga dambeysiiyo taase waxa ka duwan maalmaha ciidda ee ciidul adxa la yidhaahdo nacam takbiirta la akhriyayaa waa takbiirta amba sifadeedu waa taa decaanka ah ee dee soo aroortay amba wax walba ilaahay lagu weyneyn karo subxaanahu watacaala allahu akbar
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. تكبيرtaas la akhriyaya. nacam qodobka saddexaad waxa weeye waxa sunno ah oo la sunneeyaa in la maydho subaxnimada ciidda intaan salaada aan loo bixin oo la isnadiifiyo oo qofku cidiyaha iska guro, timaha iska xiiro, kilaakisha iyo xagga hoose intaba rag iyo dumarba, oo aad la isku nadiifiyo oo la maydho, oo qofku isqurxiyo, dhar wanaagsan oo qurux badan u xidho, hadduu helayaa dhar dee cusub u xidho, haddii kale dharkiisa kale intuu iska maydho, iska kaawadaysto, uu ku labisto, u xaadiro goobta lagu tukanayo. waxaa ka sugnaatay ibnu cumar radiallahu canhu arrinta inuu samayn jiray, waana sunno nebi calayhi salaatu wasalaam ay tahay in aad loogu dadaalo. waxa sunno ah markaa qofku dharkiisa dharka ugu fiican inuu xidho. arrintaasna waxay ku sugan tahay xadiiska caaisha radiallahu canha oo abu daawuud iyo keyrkiiba ay warinayaan. wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma calaa axadikum an yakuuna lahu thawbaan siwa thawbay mihnatihi lijumcatihi. midkiin yacni dee dushiisa ma saarna harajiyo culays haddii u sugnaatay laba maryo oo iyagu dee dharkeenoo kale may haysan jirin waqtigii saxaabada. iyagu waxay xidhan jireen wax loo yaqaana izaar, yacni waa gunti iyo maro dusha laga huwanayo maadaama dee dhar aanu jirin. marka qofkii haysta laba maryo oo aan ka ahayn labadii marye dee uu ku shaqaynayay markii horeba xidhnaaba way fiican tahay oo jimcaha ah. marka ciiduna inta badan waxay shabahadaa jimcaha. nacam marka arrintaas waa arrin sunnaa weeye. marka taa macnaheed waxa weeyaan qofku dharkuu xidhanayo waxa weeyaan dharkuu ku shaqaynayay ee hawsha uu ku hayay meel buu iska dhigayaa. wuxuu xidhanayaa laba maryo amba uu maydhay oo kaawadaystay amba maryo cusub haddii uu helo. nacam qodobka afraad waxa weeyaan sunnaha waxaa ka mid ah walaalayaal inaynaan salaada ciidda u bixin ka hor intaynaan afurin, maadaama rabadaan lagu soo jiray, rabadaan ay dhammaatay. waxaa sunno ah in salaada ciidda intaynan u bixin inaynu afturanno. waxaa lagu afturanayaana ugu fiicanna sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa timir weeye. xadiidka anas warinayo ee uu bukhaari soo saaray wuxuu yidhi kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalinta ciidulfidriga mid aan ka lihin oo u bixin goobta musalla ee salaada ciidda lagu tukanayo uu dadka ku tujinayo ilaa markaa uu cuno waxa weeyaan xataa yaakula tamaraat dhowr timira. timirtaasna waxaa fiican inay noqotaa la yidhi waxa weeyaan qaab witri ah, yacni tira isdheer inay noqoto bimacnaa 3 5 nacam inaad saa u cunto 7 oo kale saas ayaa sunnaa. waaye arrintan waxay ku cileeyeen culamada qaarkood waxay waddo u tahay oo awdaysaa aziyaadatu fi sawm, soomkii weli inuu sii kordhay uu sii socdo oo dee soomkii waxa weeyaan waa dhammaaday soomkii bisha rabadaan sooma. markaa saa usoo tooso saa subax soo tukato biyahaaga iska cabto iska afturo waxa weeyaan timirtaa iska cun iyo wixii ilaahay ku siiyo. laakiin waxaa fadli badan oo wanaagsan timirta oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. markaa sunno weeye. waxaa kaloo sunno ah oo qodobka shanaad aan sheegayaa salaada ciidda markaynu u baxno waxaa fiican oo sunno ah oo aad u wanaagsan qofku isagoo lugaynaya oo aan gaari wadan inuu baxo haddii markaa waqtigu uu saamaxayo iyo duruufuhu. cali radiallahu canhu wuxuu yidhi sunnada waxaa ka mida an takhruja ila alciidi maashiyan. nacam inaad sunnada u baxdo dabcan de waa xadiis nebi waxaa ka warinaya waxa weeyaan cali radiallahu canhu, tirmidi baa warinaya waxasanahu. marka wuxuu leeyahay xadiiskaasi waxa sunnada ka mida min asunna sunnada nebiga waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam inaad u baxdo ciidda iyo meesha lagu tukanayo maashiin adigoo lugaynayo lugaha ku socda.
وأن تأكل شيئا قبل أن تخرج إناد وحعنته أنت أنا صلاة وبحين كهر وأفطرته. نعم سأسولي يعني رضي الله عنه. سنة وحكم إذا صدق له أن يخرج من طريقي ويعود من غيره. قفكم مركا وقري كبحه سواء لغين يا أو تجا ميشو كنت كني مصليه. نعم يقرانكي marka uu soo laabanayo qofku uu soo noqonayo inuu soo maro dariiqii hore uu maray midaan ahayn saas ayaa fiican oo sunnah saas nabigu sameyn jiray calayhi salaam wuxuu leeyahay jaabir radiyallahu anhu كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريقة بخاري باورينية نبي وحوها عليه الصلاة والسلام ما انت عيده مد خلافه oo bimacnaa dariiqu maray markii hore mid ka duwan soo mara ayuu ahaa marka wadada haddii aad markii hore wadda aad martay ood garoonkii iyo musallihii aad ku tagtay iyo goobtii ciidda lagu tukanayay mar labaadka aad soo noqonayso wadadii aad markii hore martay mid aan ahayn soo mar saas wey sunnadu maxaa lagu cileeyay arrinta noocaas waxyaabo badan bay culimadu ay ku cileeyeen waxay leeyihiin waa muujin shacaa'irta ilaahay mid ka mid la muujinayo tegitaanka iyo soo noqoshada si loo guto faralka ilaahay subxaana watacaala marka koobaad ومدة لبعض واحد كتير تيجي لهذين إغاظة المنافقين مك منافقين تعيا لقى على سينية عبادة ذا واحد لو شرعية سيدة ذا بقى أنت بدن عبادة شرعية عبادة ذا عويان ده إله سبحانه وتعالى لو شرعية صلاة هاي كم بتاع عيد هاي كم بتاع بدن كيدو لمن كمنافقين تويت بتاع نعم عزة يا كرامة يا ماموس يا سجنا شها أمضوا مسلمين تكسرين عبادوين كأدو بتاع carab badan bay waxa weeyaan ay ka kororsadaan marka in qofkani uu muujiyay mid ka mid ah shacaa'irtii uu la yimid sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam aad bay u dhimaysaa marka arrintaasi waa madhar ka mid ah madaahirta iyo muuqaalada guud ee walaaga ilaahay rasuulkiisa inuu hayno wey nacam waana waxa weeyaan mowqif aad u fiican nacam wadooyinka lagu عرقلي منافقين تؤاد بوبذي وحا كميدا التمسك بالعبادات عبادة إن تقفك مسلمين عبادة كل جانو أي كود ذلك عبادة كمسلمين تو وحاول أرنتها إن ما كانوا يقالوا منافقين تو أرنتها سوى عرقلي سه وكرسول كتل ما جارهان صلاة العشاء صلاة الصبح أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر صلاة وقوع علستان كبدان أو علس منافقين تو صلاة العشاء صلاة الصبح نعم وحكم إذا إظهار عزة الإسلام إن لموجيو عزة إيا كرامة أمة المسلمين أي كسرنا عقيدة ذوذا مسلمين أي حليريان قال هذا يكبر النقدان منافقين تويت بتاع ذلك منافقين تا الغلظة والشدة في الحق مسلمين تين حقك وأتكادان وحق قبصان كل جان ويكون جهادان عرب يحجد يدريل كمنافقين تويت بتاع يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليه نعم نصرة الحق حق إن لو هيليه منافق وين بتاع إن لو فرحة نصر يجوش مسلمين وين بتاع منافقين نعم مركا وحكى له كم إذا وحيابها لو إليه وحلا يلي وإن السلام على أهل الطريقين لابد طريقة تسي مرتبة ضدك كلا كلانتين تسي سلامته مركا دمنا طريق لابد ضدك كلا كلا تعطوا سلامته وحكى له كسو جنب ليلي ضدك هلك دجن إن الصين مرة ولا أركو أي كاجا مرخاتي كعان نعم وتشيني إنسي بله waxa kamida wixii khayr iyo wanaaga ee la siin karo in la siiyo nacam qofka duu adduunyo hayo dariiqaad aad sii marto sadaqaad baxsatay dariiqa labaad aad soo mariso dadka jooga masaakiinta bimacna waxaasi takra waxa waa tafaa'ul wa qofku waa wax wanaagsan oo waxa way hididiilo wanaagsan way iyo wax wanaagsan oo filanayo khayr oo macnuhu ay tahay in ilaahay subhanahu wa ta'ala sida uu bedelay dariiqa ilaahay xaalkiisa uu bedelo maghfira iyo raali ahaansho ilaahay uu siiyo نعم sunayaasha waxa kamid ah aadaabta iyo ahkaamta ciida in la soo saaro dumarka oo salaada loo soo saaro hatta dumarkii xaydka lahaa ee aan salaadba ku waajibinba in banaanka loo soo saaro qablihi qaan gaaray aan guriga ka soo bixi jirin dabcan waqtigii nabiga weeyaan salaada laakiin banaanka la wada yaacaya in guriga laga soo saaro نعم si uga qayb galaan markaa خيرك يا وناك دعاء بخاري إيه مسلم بوحي ورينيان إن أم عطية رضي الله عنها أحيتري أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين وذوات الخدور
فيشهدن جماعة المسلمين ودعواتهم. نعم. ويعتزل الحيض عن مصلاهن. waxay tiri waxaana la amray saxaabiyadaas radiyallahu anha waxay tiri waxaana la amray inaanu soo saarno labada ciido ciidul adha iyo ciidul fidri dumarkay xaydka ahaa inaanu soo saarno iyo dumarkii iyaguna guryahooga laazimay ee guryahooga ku jiray inaanu iyagana soo saarno waay qaan gaadhayna banaanka u soo saarno say uga qayb galaan bay tiri jamaacada ummadda muslimiinta iyo ducadooda iyo khayrkii wanaaga hase yeeshee waxay ka fogaanayaan goobta lagu tukanayo bimacnaa dama tukanayso weyn gabadhi xayd bay leedahay laakiin waxay u timid sida khayrka iyo ducada uga soo qayb gasho nacam markaasa waxay tiri mucatiya qaalat imra'atun gabadh baa waxay tiri yaa rasuul allah ixdaana laysa laha jilbaabun rasuulka ilaahayo midkayo maba haysataba jilbaab ay huwato nacam markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam litulbisha saaxibatuha min jilbaabiha tayaa huwayso saaxiibadeed oo ha kasoo isticaaraysato ama ha kasoo ammaanaysato gabadh kastaaba gabadha kale walaasheeda jilbaabay huwato ha kasoo qaadato riwaayo kale waxaa ku sugnaa fa ama alxuyatu fayactazilna asalaa wayashhadna alkhayra wadacwat almuslimiin dumarkaas xaydka leh waxay ka fogaanayaan salaada ma tukanayaan waxay kasoo qayb galayaan khayrka iyo ducada iyo allabariga ummadda muslimiinta walcawaatiq baa soo aroortay nacam cawaatiqu waa jamcu caatiq wahiya almar'atu shaaba gayr mutazawaja waa inanta ama waa gabadha aan xaaska lahayn khidriga aynu arkaynina khuduurna waxa weeyaan waa sitrun yumaddu lilfataati fi naaxiyati albayt waa maro waxa weeyaan guriga xaggiisa dumarku isaga asturaan oo isaga xidhaan macnuhuna wax kale ma ahee waxa weeyaan waa annisaa almulaazimaat libuyuut waa dumarka laazimay guryahooga asalkuna waa sidaa waqarna fii buyuutikunna in gabadhu hadday daruuro iyo xaajo adag ay keensatay inay baxdo markaa laakiin wixii intaa ka soo haray in gurigeeda ay joogto nacam marka dumarka in la soo saaro guriga laazimay guriga ku jiray maalinta in banaanka loo soo saaraa waa sunnadii ka mid marka maxaad u malaynaysaa mar haddii dumarkii xaydka lahaa la yidhi ha soo xaadireen goobta ducada iyo salaada iyo hablihii yaryaraa ee qaan gaadhay maxaad u malaynaysaa raggiina way ka mudan yihiin soomaha iyo dadkii kaleba waxa muhiima laakiin in la ogaado gabadhaasi habluhu ama dumarku si guud markay imanayaan goobta ciidda iyo garoonada lagu tukanayo waa inaanay cadar isu soo marin oo iyagoo cadar isu soo mariyey oo cadar kamkamaya waa inaanay iman waa inaanay soo xidhan mariyo khafiifa oo jidhkooda ka dhex muuqdo oo waxa weeyaan amba keenaysa in la eego oo araggii u soo jiidanaya maadaama meeshu ay tahay garoon ay tahay goob ciid ay tahay goob salaadeed ay tahay goob khayr waxa fiican jilbaabka rasuulku ku tilmaamay saxaabiyaadka in la soo xidho la soo asturo aan la soo qaawin amba de qofku uu soo xidho mariyo fiican nacam laakiin qofku inuu soo xidho mariyo aan sharci ahayn ma wanaagsana waana dembi وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن إلهي وأمري قال الله نعم وحويا ضمركم جدكوغا يحملوها ترنكا إلاليا جدكوغا أنا موجود يقول حدوده نعم دوحي اسكا موقدي أو أنا قرين كلمه يعني وجلبابka iyo marada weyn ee jidhkooga iyo ogadooda u sii daayaan arintaasina ciidda iyo maalmaha kaleba way koobsanaysaa qodobka ugu dambeeya waxa weeye ay toddobaad dhib ma lahan in la isku tahniideeyo maalinta ciidda bal waa arrin sunno ah oo fiican in aynu isku nidhaahno taqabbal allahu minna wa minkum ha أعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركة عيدكم مبارك arintaasi waa arrin sugan weeye أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه وحاول المامي أنهم كانوا إذا رجعوا من العيد مركا عيد أي كسو النغضان صحابة قريها كسو النغضان بركودو مركا إني كو أرنتين تقبل الله منا ومنك أنا قايدين كبا الله إنك أقبله خير كي وناقة إمام أحمد وحيري حديث كاسي سناد كيسو وجيد نعم
bal ibnu taymiya waxa uu leeyahay waxaa laga soo wariyey buu uri koox badan oo ka mid a saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam annahu kaanuu yafcaluuna arrintaa tahniyadda ciidda inay samayn jireen oo isku tahniyadayn jireen ciid wanaagsan ciid mubaarak taqabal allahu mina waminkum أعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركة عيدكم مبارك تقبل الله منا ومنك نعم وحول مركا ورخص فيه الأئمة من بعدهم أئمة ذي كدن بيجينا الصحابة أرهنتا ويرخصيين ويبنيين كأحمد وغيره إمام أحمد غير كيبا مركا أرهنتا سنة وأرين وحويان يضون بنان ولا بأس به بالتهنية في العيد إلا سكو تهنية ديو oo waxa weeye maalinta ciida ehelkii asxaabtii qaraabadii aynu u tagno ka war doono lisa ziyaarto farxadda ciida la wadaago oo aan la noqon dad xirxiran aan war isku haynin bal maalinta ciida waa inaynu si gaar ah ubadkaiyo ciida iyo xaqal ciidka la bixiyo waxa weeye maalintaa aynu ka farxino ubadkeenna maalinta ciida oo ubadka waxa weeyaan xaqal ciidka la siiyo xaqal ciidku kulli waa iska farxad weeyaan de wax xukumo iyo wax dariiro de amba diidaya amba de waxa weeyaan sugaya ma arag laakiin waa wax iska farxad oo iska caadaduna haddii aanay sharciga iyo diinta aanay ka hor imanayn laa ba'sa bihi marka waa inta de farxadda ciidda haddii ciyaalka laga farxiyo arrin aad u wanaagsan la iska wada farxiyo nacam oo de qayb ay ka tahay farxaddii zakaatulfidriga in bixinayno ilaahay subxaana watacaala saacado yaroo kooban baa ka dhimanay ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ilaahay na gaarsiiyo ilaahay naga dhigo kuwii farxad ku ciida farxad eheladooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda kula ciida waxaan ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii naarta uu ka xoreeyo bisha ramadaan ilaahayna subxaana watacaala uu naga aqbalo acmaasha iyo khayrka bisha ramadaan تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال عيدكم مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته